waxaan rabnaa baabuur kasta oo aanay dowladdu lahayn inuu bixiyo canshuurta waddamarista. Qofkii doonaa ha wato, wasiir ha wato, xildhibaan ha wato, golaha sare, aqalka sare ha wato, saraakiisha ciidamada ha wataan. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa lagu leeyahay canshuurta waddamarista. Waxaanu rabnaa inuu iska shubo saddexda bilood ee ku dhammaanaya 30 Maarso 2020. Waa baabuur kasta oo magaalada Xamar dhex maraya waddamarista waa laga doonayaa. Qof loogu canshuur dhaaf aan ahayn oo wadan kara baabuur aan canshuurnaynna ma jiro. Qofkii la arko ee canshuurtaasi ku baaqato maxkamaddaa la horgeynayaa ha la ogaado. Waxaan rabaa inaan dadweynaha gaadiidka la ku wargeliyo, mid yar iyo mid weynba, gaadiidku ku doonaha ahaadee in la bilaabay kolawdo waxa la yidhahdo ama cloud oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo badqabka gaadiidka wadada maraya. Labay u kala baxaan gaadiidkaas wadada maraya, mid waa mid private ah oo gaar loo leeyahay oo qofka iska leh iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa wataan, midna waa midka dadweynaha u shaqeeya ee waaweyn ee BL-ka loo yaqaan, bajaajta ku jirto, ay ku jiraan kuwa gaadiidka gobollada u kala baxa iyo wixii la mid ah, kuwa dhagaxa, kuwa ciidda, kuwa nuuryadda, iyaguna kuwaasi ka mid yihiin. Waxaa laydinka rabaa marka baabuurta noocaas oo ay ugu weyn yihiin, ugu fara badan yihiin kuwa daabulka dekedu, inay maraan kolowdo. Waxaan rabnaa gaadiidka, kuwa dekedda ka shaqeeya, kuwa dhagaxa gura, kuwa dadweynaha qaada, bajaaj, dhammaan in dib loogu soo celiyo sidii sharcigu yahay, badqabka baabuurka, in baabuurka qofku saaran yahay ama hantida ummaddu saaran tahay uu noqdo mid u qalma markuu waddada marayo. Dhibaatooyinka hadda ka jira waa ogtihiin. Dekedda baabuur waaweyn baa kasoo baxaysa, jidka dhexdiisa ay fadhiisanayaan, midna dhanka fadhiisanayaan, midna dhanka waddadii wax meel maale. Waxaad arkaysaa maanta oo dharo ilaa magaalada gees iyo gees, hoonka iyo qaylada iyo wax ka baxaya aad yaabto. Baabuurtaas waa baabuurta loo baahan yahay in ama la dayactiro ama dhammaanba laga saaro, waddada laga saaro.